waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo waxa uu dabinkii ugu cuslaa u dhigayaa siyaasiyiinta mucaaradka. Xilli Farmaajo iyo tiimkiisa Filla Soomaaliya ay qorsheynayaan inay dib u dhigaan doorashada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in habraaca doorashada dalka ay markaasi dib u dhac ku yimid. Ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu qorsheynayaa in daban siyaasadeed uu u dhigo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Warar hooseon helayna waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya iyo tiimka madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaya doorashada dalka iyo qaabkii uu dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweyne Farmaajo ay haatan dejiyeen istaraatiijiyada in markaasi dib loo dhigo doorashada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli aan la soo magacaabin guddigii doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee la doonayo inay dardar geliyaan howlaha ee doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa September 6-deedii waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare cusub, waxa uuna ka dhigay Maxamed Xuseen Roble, kaasoo la doonayo inuu dardar geliyo howlaha doorashooyinka dalka, iyadoo laga sugayo Roble inuu soo magacaabo xubnaha ee guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka kadib markii dhammaan maamul goboleedyada dalka ay soo gudbiyeen xubnahaasi. Marka laga reebo maamulka Jubbaland oo dib loogu celiyey xilli ay xusid mudan tahay sidoo kale inuu jiro khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu markaasi damacsan yahay in siyaasiyiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2022 uu ka dhameeyo qarashaadka ay ku galayaan ololaha doorashada, iyadoo dib loo dhigayo doorashada dalka. Marka sidaasi ay dhacdana, waxa uu qorsheynayaa madaxweyne Farmaajo in lacagtii ugu badnayd uu siiyo xildhibaanada si ay isaga mar kale u doortaan, maadaama ay qarashaadkii iyo ololihii ay wadeen ee siyaasiyiinta mucaaradka ay joojinayaan mar haddii doorashada waqtigeeda ay sii daba dheeraato. Lama oga sida qorshahan uu madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ugu suurtageli karo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Farmaajo uu sheegay in 8 February wixii ka dambeeya ay dalka ka dhacayso doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana uusan waqti ku darsan doonin sida uu hadalka u dhigay, balse taasi waxaa diidaya habraaca doorashada ee ay markaasi ka shaqeeyeen madaxda ee maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, kuwaas isla jaangooyay in kowda November markaasi ay bilaabato soo xulista ergooyinka. Kowda Novembarna shalay ayay ku beegneed, taas ayaana keenaysa in markaasi ay ciyaaraan shaxdani ee qolada Farmaajo iyo waliba sidoo kale kuwa kala shaqeynaya arrimaha ololihiisa ee la doonayo in mar kale dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan war laga haynin tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ah oo iyagu dagaal siyaasadeed oo aad u culus kula jira madaxweynaha dalka Farmaajo. Siyaasiyiinta sida aadka ah mucaaradku ah ee madaxweyne Farmaajo had iyo jeer ee dhagaha ka canaanta ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyagu dhammaantood u hanqaltaagaya waqtiga yar ee u harsan madaxweyne Farmaajo. Haddii waqtigaas uu ilaadana, waxay doonayaan inay markaasi dalka ka dhacdo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, isla markaana waqtigeeda ku qabsoomta. Dhinaca kalena, Filla Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay ku hardamayaan doorashada Hirshabeelle. Magaalada Jowhare ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya diyaarinta doorashada guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la dhisay baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Doorashadan ayaa waxaa isku haya Filla Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya, waana maamulkii ugu dambeeyay oo la isku qabto. Inkastoo dowlad goboleedyada hadda jira laba ka mid ah ay ku guuleysatay nabad iyo nolol sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa haddana mucaaradka waxa uu isku diidan yahay in Hirshabeelle uu markaasi hoos tago nabad iyo nolol. Madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa shalaytu waxay gaareen magaalada Jowhar. Ujeedka socdaalkoodu waxa uu ahaa sidii mucaaradka ay kaalin ugu qaadan lahaayeen doorashada ee ka dhacaysa maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa rajo weyn waxa uu ka qabaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa saddex maamul goboleed oo si toos ah uga amar qaadanaya Farmaajo, sababtoo ah waxa uu saameyn ku yeelan karaa xildhibaanada laga soo dooranayo. Mucaaradka oo taas ka duulaya ayaa dhankooda dadaal weyn ugu jira sidii ay meesha uga saari lahaayeen hamiga Filla Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Walow waxa ka socda Jowhar ay u muuqig yihiin wixii horey uga dhacay Baydhabo iyo Dhuusamareeb, haddana mucaaradka qudhooda waa kuwo markaasi ku baraarugsan qorshaha ay wadato Filla Soomaaliya. Taliyaha Nize oo lagu magacaabo Fahad Yaasiin ayaa aad ugu dadaalay sidii Hirshabeelle uu madaxweyne markaasi uga dhigi lahaa shaqsi ay wadato Filla Soomaaliya. Beesha xawaale oo saami ku leh Hirshabeelle ayaa aad u saluugsan nidaamka haatan wax loo wado.
geesta kalena madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabsoole ayaa war aad loola yaabay ka soo saaray hanaanka ee doorashada Hirshabeelle xilli uu hoos u dhigay beeshiisa xawaale sheegayna in beesha abgalay tahay qoomiyad ay wax ku darsadeen madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cabsoole ayaa si kulul uga hadlay soo dhaweyntii magaalada Jawhar loogu sameeyay shalayto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Cali Cabdullaahi Cabsoole waxa uu sheegay in madaxdii soo dhaweysay Sheikh Shariif ay dhammaantood ka soo jeedaan beesha Abgaal taasina ay isaga xasuusisay hadalkii ee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ee ahaa Abgaal waa qoomiyad madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa su'aal ka keenay haddii maamulka Hirshabeelle oo ka kooban gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ku soo aruuray beesha Abgaal sidoo kalena waxa uu qalad ku tilmaamay in iyaga uu ka soo jeeda qabiil yaryar ay wax ku darsadeen qowmiyad weyn oo uu markaasi ula jeedo beesha Abgaal sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cabsoole xiisad ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle taasi oo ka dhalatay maamulka loo sameeyay Hirshabeelle kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in filaa Soomaaliya ay doonayso nin ka soo jeeda beesha Abgaal inay ka dhigto madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyadoo arintaasina ay si aad uga biyo diideen beesha Xawaale balse haatan waxaa muuqanaya in beesha Xawaale lagu qanciyay in markaasi tartanka madaxtinimada ee Hirshabeelle uu noqdo mid u furan dhammaan beelaha dega ee maamulkaasi maadaama haatan aysan jirin cabasho ka soo yeeraysa beeshaasi marka laga reebo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cabsoole oo isagu si aada baraha bulshada ugu dhaliilaya qaabka ay wax u socdaan markaan waxaynu eegaynaa Faisal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliland oo sheegay iyagu inay si toos ah uga qayb qaadan doonaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan ee ka dhacaysa dalka waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiin wax garad iyo odayaal ka tirsan beesha dir iyaga oo laga soo saaray war ku saabsan doorashada Soomaaliya waxaana xubnaha dhammaantood ay ka soo jeedaan Soomaaliland shirka oo ay ka dhex muuqdeen siyaasiyiin uu ka mid yahay Faisal Cali Waraabe Maxamed Cabdi Maareeye wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Ridwaan Xirsi iyo xubno kale ayaa waxa laga soo saaray war saxaafadeed ku baaqay in doorashada xildhibaanada dirta waqooyi ay u dhacdo si xalaal ah oo ay u madax bannaan yihiin magacaabida guddiyada doorashada gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal ee Cali Waraabe ayaa shirka ka sheegay in qoomiyadda dir ay baarlamaanka Soomaaliya ku leedahay 75 kursi lana mid yihiin daarood hawiye iyo digri mirifle balse aysan muuqan doorkooda loona baahan yahay inay awood qaybsiga ka qayb galaan arintaasina xoog la saaro waxa uuna sheegay in si toos ah ay doorashada ka dhacaysa 2020 Soomaaliya ay kaga qayb gali doonaan haddii ay yihiin beesha dir ee gobollada waqooyi shirka dir ee magaalada Nairobi ayaa socda muddo 2 maalmood ah wuxuuna markaasi ku soo beegmay iyadoo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu shaaciyay in uu isagu soo magacaabayo guddiyada doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland xildhibaan odowana waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax waxa caasimada Kenya kula ku yeeshay xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa iyo halgamaa Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbidhagax magaalada Nairobi oo markaasi maalmahan ay ku sugnayeen wufud kala duwan iyo siyaasiyiin mucaarad ah ayaa waxa isku arkay saacadii la soo dhaafay Cabdikariin Sheikh Muuse Qalbidhagax iyo waliba sidoo kale iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa waxa uu kulankii ugu horeeyay ee aan halgamaa isugu aragnay tan iyo gafkii taariikhiga ahaa ee loo geystay ayuu yiri xildhibaan Odowa waxa uu ka mahadceliyay sida quruxda badan iyo qiimaha leh ay bulshada Soomaaliyeed u difaaceen kaalinta markaas laga qaatay sidii mar kale loo soo deyn lahaa Qalbidhagax ugu dambeyntiina Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labadooda dhinac wasiir dowladaha madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Macalin Khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Masar mudane Maxamed Nasser iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka mudane Zaja safiirada ugu hambalyeeyay xilka dhowaan loo magacaabay wasiir dowladaha madaxtooyada ayaa u rajeeyay kamar dhalinta shaqooyinka qaran ee horyaala iyagoo tilmaamay sida ay uga go'antahay inay xoojiyaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ee laba geesoodka ah safiir ku-xigeenka Jarmalka ayaa soo bandhigay qorshaha ee dowladdiisa ay ka taageerayso Soomaaliya sidoo kale danjiraha Masar ee Soomaaliya mudane Maxamed ayaa waxa uu markaasi saxiixay heshiis ay wada galayaan Soomaaliya iyo markaasi Masar kaasi oo ku saabsan dhinacaasi arrimaha waxbarashada iyo horumarka dowladdiiska dhankiisa wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya mudane Xasan Macalin ayaa uga mahadceliyay danjirayaasha ee booqashadooda waxa uuna la wadaagay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee xoojinta amniga kobcinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah.